asxaab qiimo badan soo dhawaada waa muqaal cusub waana saaxiibkeen Cusmaan maanta waxaan idiin hayaa film aad u qosol badan American ah laguna magacaabo The Shaggy Dog soo baxay 2006 waana film qosolkiisa watee ka bogosho waxaan filmku wuxuu ku bilaabanaa diyaarad ciidan helicopterna oo baadigoob ugu jirta AA kali sawirkiisa hayaan eygana waa mid lagu magacaabo Kim Yong Bong intaas kadib waxaan arkaynaa eygii imka raadinta lagu hayay oo dad diintooda caabuday dhex fadhiya wax yar kadibse waxaa meeshii soo galaya Willyar eygiina waa mid korka wiilkii raacaya labadooda banaanka ku ciyaarayeen waxaa eygii gacanta ku dhigayaa ciidamada military-ga ee baadigoobku u hayo eygan intaas kadib aynu baro ninka filmkan uu ku socdo oo Dave lagu magacaabo isla markaana ah mid aad u naxbeeyaha wuxuu halkaas arkayaa ay oo nin diriskiisa lahaa oo barxadda gurigiisa ku xaraya wuxuu halkaas bursanayaa eygii dhinaca kale TV-ga nin furaysa lagu magacaabo waa mid ka soo horjeeda amaba shirkad xagga ku taal ku eedeenaya in xayawaanada ay ku sameeyaan batijaabooyin khaldan isla markaana isaga iyo koox kale ka banaan baxaya arrinka kana soo horjeedaan midaba ninkan Dave lagu magacaabo mid isagana ka soo horjeeda arrinka una doodaya shirkadda iminka lagu eedeenayo in xayawaanada ay tijaabooyin khaldan ku sameeyso intaa kadib xaaska ninkan oo Rebecca lagu magacaabo waa mid ninkeeda ogeysiinaysa in maanta wiilkooda Josh uu kulan la leeyahay macallimiintiisa una baahanta iyada in wiilkooda uu xaggaas u raaco intaa kadib waxaan arkaynaa reerkan inay dhaleen laba cunug Josh iyo gabar lagu magacaabo Carly aabahaas waa mid kolkaas gabadhiisa ku arkayaba finaanad iyo xirneed oo lagu taageerayay in xayawaanada tijaabada lagu sameeyo ay khalad tahay wuxuuna kolkaas gabadhiisa u sheegayaba in finaanadan ay xirantahaba uu ku faraxsanayn intaas kadib maxkamadda aynu imaano ninkii Dave ahaa waa mid iminka furaya kiiskii shirkadda loogu soo horjeeday wuxuuna kolkaas qaadigii maxkamaddaas u cadeynayaba in shirkaddan ay tahay shirkadda weysa cudurrada bini'aadamka ku dhaca aysanba ahaynba mid xayawaanada dhibaataysa markiis maxkamadda laga soo baxay ninkeen lagu magacaabo waa mid u hambalyeynaya ninkan Dave lagu magacaabo si la midna waxa xaggaas ugu maanay dhaqtar ku sagan in lagu magacaabo oo ah ninka ka dambeeya in xayawaanada tijaabooyinka lagu sameeyo wuxuuna kolkaas Dave u sheegayaba in haatan degmadooda uu u soo baxay qareen aan inaba caadi ahayn maadaama uu isay u doodayay intaa kadib aynu imaano xarunta lagu tijaabiyo xayawaanada nin Strickland lagu magacaabo oo ah ninka shirkadda maamulaha ka ah wuxuu kolkaas ninkii dhaqtar ku sagan weydiinayaba eygan xuq ku saabsiisan waa eygay imika soo qabteen wuxuuna kolkaas ku sharaxayaba in eygan uuba yahay mid jiro 300 oo sano qorsheynayaana in dhiigga eygan ay doonayaan inay ku duraan bini'aadamka si bini'aadamka uu nolol dheer u sii helo waxaanu sidoo kale dhahayna qabanayaanba in goobtan xayawaano aad u fara badan lagu tijaabiyo hasaatee xayawaanada qaar ka mid ah ayba dhibaato kala kulmeen tijaabadaas shirkaddan banaankeeda aynu imaano waxaa ka socda haatana banaanbax looga soo horjeedo xayawaanadan ay sida qaldan tijaabada ugu sameynayaan odaygii Dave ahaa oo kolkaas shirkadda joogana wuxuu kolkaas arkayaaba in ilmihiisii ay eygan ka mid yihiin dadka banaanbaxan ka qayb qaadanaya wuxuuna kolkaas gabadhiisii wiilkiisii meesha ka soo jiiday una sheegaya in gurihooda ay aadaan ka tagu leh meesha intaas kadib kooxdii siyaasiyaanada hawaa kuu ka qaadaya dhiig eygii iminka 300 sano jiray eygiis waxaa kolkaas u suurgalaya dhiiggii iminka laga qaaday inuuba meeshii kala soo cararo intaa kadib gabadhii Carlyde oo dhalinka Dave lagu magacaabo iyo mid saaxiibkeeda waa kuu go'ansanaya inay si qarsoodi ah u soo galaan goobtii xayawaanada tijaabada qaldan lagu sameynay waxaana kolkaas xaggaas kala baxsanayaanba eygii aadka loo raraadinayay 300 sano jiray dhinaca kale saynisyaanada ugu dambeyntii waa kuu iminka ogaanaya in eygii ay doonayeen inay baaridda ku sameeyaan uu goobtii ka maqan yahay odaygii Dave ah oo habeenkii guriga dib ugu soo noqdana kolkay cashay rabeen wuxuu xaggaas ku arkayaaba ay meesh fadhiya maadaama uu eeyaha aad u nacbaan waa mid kolkaas eygii guriga ka soo saaraya balse intuu guriga kasii saaraya eygii waa mid gacanta ka qaniinaya intaas kadib odaygan waa mid eygii gacanta u gelinayaba kooxdii saynisyaanada ah mar kale isla habeenkaas haweeneyda Rebecca ahayd waa mid mar kale ninkeeda u sheegaysa in wiilkooda Josh uu xisaabtii ku dhacay waxaana sidoo kale haweeneydan ku eedeynaysaa ninkeeda in maalmihii ugu dambeeyaba uusan guriga waxyaabaha ka dhacaya uu wax dan iyo heelab uusan ka lahayn oo iska ilaabay gurigiisii macal caruurtiisiiba subaxdii kolkii la gaaray odiga Dave aha oo quraacanay waa mid kolkaas sidii eygii oo kalaba cuntadii uu cunaya sidoo kale kolka gurigiis kasii baxay waa mid bursanaya eygii nafta u keeni jiray ee gurigiisa iridiis markasta ku xaari jiray intuu sagaarihii soo saarnaa sidoo kale waa mid eeyihii gawaarida madaxa kasoo tataaganaya si lamid isagana madaxa ka tataaganaya iminka waaba ey buu noqdaba inkaara ku dhacdee kiiskii maxkamadda aan mar kale dib ugu soo noqono ninkii Dave aha oo iminka dhaqankiisiiba bedelmay eygii camal u dhaqmaya waxaa kolkaas ka xanaaqayaba arrinkaas qareentii meesha fadhiiday dacwada oo nasiina laga aadana ninkii Dave aha oo suuliyu ku jira wuxuu kolkaas isku xoqayaaba sidii eeyihii oo kalaba wuxuu kolkaas la kulmayaaba eygii dhibaatadan u geystay weydiinayana sababta ka dambeysay qaniinitaankiisa ninkii Dave ahaana wax yar kadib waa mid kolka isku bedelayaaba ey kale xariibkii waardiyaha ka ahana eeyahaas oo kolkaas arkay in mid ka mid eeyaha uu banaanka joogo waa mid kolkaas isku dayay in eygii qabto balse suraalkii baa ka jeexma oo amar ilaahay eygii Dave ahaana waa mid kolkaas isku fiirfiirinaya muraad isarkayaana in iminka uu eeyahay wuxuuna kolkaas eygan usoo cararayaaba gurigoodii markuu guriga soo gaaray gabadhii Carlyde iyo caruurtii kale waa kuwa kolkaa moodaya in eygan uu yahay kii ay goor hore meesha kasoo xadayeen uusanba ahaynba iminka aabahoodba oo ay isku bedelay habeenkiisa markay ahayd familkan oo ka walwalsan aabahood maadaama gurigu dib ugu soo noqon odigii Dave aha oo iminka ay ah maqlayaan arrinka waa mid laptop meeshii la qabsanay isku daya inuu wax ugu qoro balse gabadhii Carlyde oo mid laptopkii ka daboolaysa welibana si ay u aqoonsadaan in aabahood uu isaga
leeyahay wuxuu sidoo kale gashanayaa ookiyaalihii uu xirin jiray ninkii deef ahaa balse eygii deef ahaa waa mid ku fashilmaya arrinka waxaana kolkaas eygii la siixinayaa garaash meesha ku yaalay shaqadii dhaxsa kolka ahayd ninkii deef ahaa oo imika ahaa waa mid markaa isku bedelaya qaabkiisii caadi ahaa wuxuu kolkaas qolka u soo galay xaaskiisii xaaskaanse oo wax kale weydiin boo mid weydiinaysa sababta uu caab u soo daahay mana kala jirtay leedan kaara ku dhacday balse deef waa mid kolkaas ku dayaya inuu u sharaxo sida ay wax u dhaceen haweenida waxaas rumaysan waa mid deef kolkeediiba ka soo saaraysa subaxdii xigtay maxkamadda ninkeen oo magacaab oo shirkada isagan u doodaya wuxuu kolka deef u sheegayaa in dabeecadiisa uu qurxiyo uu ii camal u dhaqmin maanta maalintaas uu maxkamadda ku sugnaana ninkii dacwada ku sooga shirkadan ee forester ahaa waa mid kolkaas su-aal laga weydiinayo arrinkan wuxuuna kolkaas ninkan u sheegayaaba maxkamaddii in isaga uu shaqayn jira shirkadda uuna indhihiisa ku arkaba daanyeer u dhaqmaya sidii eygii oo kale arrinkan wuxuu aad u xiise gelinayaaba ninkii deef ahaa wuxuuna kolka aad ugu soo dhowaanayaaba ninkii markhaatiga ahaa uu isaga wareysanayay intaas kadib deef iyo xaaskiisa waa kuu aaday iskuulkii uu dhiganaya wiilkooda islamarhaantaasna la kulmaya macalimada xisaabta ee wiilkooda xisaabta u dhigta intays arrimaha wiilkooda ay ka hadlayeen deef waa mid kolkaas ku arkaya mugulaal meesha maraysa waana mid kolkaasba meeshii kasoo ceyrsanaya mugulaashii sidii eygii camalna oo kale u ceyrsanaya ugu dambeyntiisa mugulaashii uu ka fagatay ninkan deef lagu magacaabo waa mid mar kale isku bedelayaba eygiisii wax yar kadibse waxaa meeshii imaanaya dadkii markaas xayawaanada kontaroli jiray aan laabkii xayawaanada mar kale dib ugu soo noqonno saynisaanadii sida qaldan baarad ugu samayn jiray waxay ugu dambeyntii ku guulaysanayaanba baaritaankoodii ninkii dhaktar kuisaag ahaa oo arrinkaa maqlana waa mid u sheegaya dadkii u shaqaynayay in isaga uu tijaabadan ku guulaystay aysan isaga ahayn wuxuuna kolkaas saynisaanadii kale u sheegayaaba in arrinkan farxadda leh uu la soo wadaagi doono ninkii shirkadda iska lahaa ee strigland ahaa kaasoo doonayaba in lagu duro dhiigga eygan maadaama uu wadi waaye lahaa si uu sii noolaado dhinaca kale ilmihii waa kuwa soo gelaya mar kale xaruntii laabka waxaana kolkaas meeshii ka badbaadinayaanba eygii deef ahaa intaa kadib deef oo guriga dib loogu soo celay wuxuu kolkaas dhegihiisa ku maqlayaaba carli iyo saaxiibkeeda jarey oo ka wada sheekaysanaya markii ugu horreysay ay eygii kasoo xadayeen goobta laabka adigii deef haase kolku arrinkaas maqlay waa mid ogaanayaba in dhibaatadan imika hesta ay gabadhiisa iyo saaxiibkeedba ay ka dambeeyeen habeenkii kolkii la gaaray haweeneydii rabiinka ahayd waa mid ninkeeda ku sugaysa maqaayadda maadaama ay ku beegneed sanad guurada arooskooda balse odigii deef ah maadaama uu iminka ey yahay oo isagana soo gaaraba maqaayaddii isagoo ubaxiisa wata waxaa kolkaa lagu celinayaa bannaanka maadaama aan loo ogoleen in iyahay meesha galaan haweeneydan oo kolkaas bannaanka u aragtay ninkii deef ah oo iminka eya waa mid kolkaas meeshii isaga soo tegaysa kolkii gaariga soo saarneed waa mid farin u diraysaba ninkii deef ah una sheegaysa in iminka laga bilaabo xidhiirkooda laga yaabo in uu sii burburo halka odigii deef ah oo ey ahna uu arrinkaasba maqlayo wux uga dhigi kara male ileen ey ma hadle shaqdiidha habeenkii kolkii la gaaray deef waa mid mar kale qaabkiisii caadiga isku soo bedelaya wuxuuna kolkaas soo aadayaaba guriga ninkii keen ahaa ee isagana shirkadan la shaqaynayay una sheegayaaba in ninkii forester ahaa arrinka uu sheegayay uuba sax yahay ayo shirkadan ee xayawaanada si qaldan tijaab ugu samayso balse keen waa mid deef u sheegayaaba in kiiskanba hadda kadib laga wareejiyayba isaga uuba shuqul ku lahayn qaadina kaasi ahaan doonin arrinkaas kolkuu maqla deef waa mid soo aadayaba goobtii xayawaanada lagu tijaabinayay islamarhaantaasna isku bedelayaba ey gudahana uu soo galayaba xaruntii wuxuuna kolkaas meel sare ka daawanayaaba ninkii strigland ahaa oo iminka daawadii lagu durayo maadaama uu waayilnimadan u nacaba intaysa odigii tijaabada ku hayeen dhaktar kosag waa mid kolkaas korka arkayaba ey meesha sare ka daawanaya deef oo kolkaas xograadin meesha u joogana waa mid ugu dambeyntii meesha kasoo cararaya saynisyahanadiina waa kuu kolkaas ugu dambeyntii daawanaya kamera cctv waxay duubtay arkayana ninkii deef ahaa oo qaabkiisa caadiga iska bedelaya dhaktar kosag kolkuu arkaas arkana waa mid jijibinayaba kaameradii waxyaabaha ay duubtay si in shirkadan waxyaaba laga sheega ay run tahay intaa kadib eygii deef ah waa mid mar kale dib ugu soo noqonaya kol gurigii soo gaaray wuxuu agaas ku arkayaba gabadhiisii carli iyo josh oo ka wada hadlaya arrimaha iminka waalidkooda kusoo cusboonaaday maadaama waalidkooda ay kala tigi rabaan odigaanse oo kolkaas arrinkaas maqlayay waa mid ilmihiisii qoraal isugu leeleexina una sheegaya in isaga uu aabahood yahay una sharaxi doonyo sida markaa ay wax u dhaceen intaas kadib eygii deef ahaa oo aad u necabna eygii diriska ay lahaayeen waa mid isku daya inuu eygii kale lasoo dagaalamo balse nasiib xumo intuu eygii kale iskuurkuurayeen waxaa agaas mar kale gacanta ku dhigaya siinisahanadii dibna lagu celinayaba xanuuntii laabka dhaktar kosag ninkii ahaana oo kolka u bootinaya eygii deef ahaa maadaama uusan ogeyn uu deef yahay wuxuu kolkaas u sheegayaa in uu kala jarjari doono balse deef waa mid kolkaas gacanta ka qaniinayaba ninkii dhaktar kosag ahaa intaa kadib dhaktar kosag ninkii waa mid bilaabay isagan inuu dhaqmo sidii eeyihii oo kalay wax yar kadibse odigii deef ah intuu meeshii ku xirnaa wuxuu mar kale isku bedelayaba qaabkii caadiga ahayd ee bini'aadamka ahayd maadaama iminkaas uu ku xiran yahay meeshii lagu soo xiray xayawaanadii kale ee meesha lagu soo xanibay waa kuu kolkaas isbahaysanaya islamarhaantaasna waxaa furihii meesha laisaga furiyay u keenayaba maskalo isagana tijaabo lagu waday xaggaasna ka baxsanaya ninkii deef ahaana waa mid kolkaas xayawaanadii meesha lagu soo afduubtaba dhammaantoodba meeshii ka saaraya intuusa badbaadintii waday waxaa suuxinaya siinisaanadii meesha ku shuqulka lahaa dhinaca kale gabadhii kaar lahayd iyo walaalkeed oo iyagan xaggan u yimid inay aabahood meesha ka badbaadiyaan waxay kolkaas ishood qabanaysaaba eygii kale ee shaagiha waxaana kolkaas eygii shaagiha ku qaldayaanba in uu aabahood yahay una soo kaxaysanaya gurigoodii laabkii dhexdiisa mar kale ninkii deef ahaa oo imika mar kale lagu sii xiray meeshii ugu dambeyntii waxaa meeshii ka badbaadinayaa daanyeer meesha isagana tijaabo lagu hayay intaas kadib caruurtii oo gurigii soo gaaray waa kuu kolkaas isku dayaya in hooyadu ay u shar
sharaxaan in aabahood uu imagaba ay yahay lama filaan si ninkii difa oo meeshii kasoo baxsaday waa mid kolkaas wacaya xaaskiisii Rebecca isku daya inuu u sharaxo sida ay wax u dhaceen tuusa siisarna wadadii gurigiisa ku tigi lahaa wuxuu xagaas kula kulmay jam ninkaasi waa mid kolkaas markal ay isku bedelaya si oradan ugu imaanay xaaskiisii iyo caruurtiisii isla mar ahaantaasna isagoo ay yahay xaaskiisa u sheegayba inuu aad u jeclaa waxa kadib soo mid isku bedelaya markal binaadamkii uu ahaan jiray inta kadib dif waa mid markal maxkamadii dib ugu soo noqonay isla mar ahaantaasna qadii ka codsanaya inuu doonayo inuu su'aal ka kooban weydiiyo ninkii dhaqtar kusag ahaa dhaqtaradan waa mid kolkaas u ogolaanaysa wuxuuna kolkaas dib u cadeynayaa dhaqtar kusag in xaruntan laabka balaay ay ka socoto xayawaanada markaas tijaabo qaldan lagu sameeyo odigan oo kolkaas ogaana in dhaqtar kusag uu ii kale yahay waa mid kolkaas bir u soo tuuraya dhaqtar kusagna waa mid kolkaas sidii eygii oo kale birti u soo qabanaya sidoo kale waxa yar kadib ninkii dhaqtar kusag ahaa waxaa dabadiisa ka soo baxayaba dibkii eygii oo kale odigan waa mid kolkaas ku guuleysanayaba inuu cadeeyo in shirkadaas ay tahay shirkad xayawaanada si qaldan baarid ugu sameysa filimkan waa mid ku dhammaanayaba familka reerkan oo dalxiis u jooda dhanka xeebta wiliisa odigan waa mid u dhaqmaya sidii eygii oo kaleba xaggaasna ayuu ku gabagaboobaya filimkii maxaad ka leedihiin filimkan miyuu kaa qosliyay anigu aad baan ugu qoslay ogowna waxaan waa filim wax ka jira haba ma jiraan waadna ku maasan daawashaa quruxan ayaa kusoo gaartay ilaa gabagabada cusmaan oo dilehnabadgeliyo